macnaha guursiga ku fadhido haddaynu ka hadalno waxa weeye marsaca soomaalilaane dib ugu noqdo dhaqan ayay ku yimaadeen golaha guursidu golaha guddoomiyaha golaha guursida ee la dooran doono in la siiyo ede qofkii baxa odagii baxa sidii caaqilkii ama inuu ahaan jiray inankiisii lagu bedelay inaan laga dhigine dee reerkii keenay uun la yilaa maantana dee mid munaasiba keena waa cuqaal iyo waxgarad ka doodaaya waxay ka aaminsan yihiin golaha guurtida ee somalilan iyo sidoo kale habka lagu soo xuli doono mustaqbalka dhow iyo weliba fikrada cusub ee ay ku soo kordhinayaan shirkani waxa uu ahaa mid ay ku kulmeen cuqaashii waxgaradka gobolka saaxil iyo sidoo kale xildhibaano ka socday golaha guurtida ee somalilan waxaana uu ahaa kulan wada tashi oo ku saabsanaa aasaasidda xeerka golaha guurtida ee jamhuuriyadda somalilan waxaana shirkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey kana warramay kulankan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay xukiyaha guud ee golaha guurtida ee somalilan cabdinaasir aadan beegsi muddadiisu lix sano ahayd inkasta oo dhowr goor muddo kordhin la sameeyey haddana waxay noqotay golaha guurtida inuu bad ka soo dhigo oo uu yidhaa strategy brain 5 sana uu sameeyey oo ka bilaabma 2016 ilaa 2020 bar sidii golu ku yimi markii hore maxaa iska bedelay mustaqbalka siduu noqon doonaa ay ku ekaan doonaa golaha guurtidu haddii ilaahay dhaa balka inagoo kulankaa gorfayn doona qaar ka mid a cuqaasha iyo odayaasha iyaguna ka soo qaybgalay kulankaasi ayaa ka jawaabay su-aalo ay halkaasi xildhibaanadu ku weydiinayeen oo ku saabsanaa waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin golaha guurtida iyo weliba sida ay doonayaan in mustaqbalka loo soo xulo xildhibaanada ka mid noqon doona haddii ay beedmo golaha guurtida ee jamhuuriyadda somalilan amaba bedeli doona xildhibaanada wakhtigan kuraasta fadhiya ka aaminsanahay inay tiirdhexaadka udubdhexaadka waddanka inay yihiin berigii hore waxaa loo doortay cuqaasha ayaa soo doortay beelaha rag xula oo nin waliba ninkii ka ugu ragnimada badnaaya ayaa beelaha somalilan la geeyey waay maantana dhaxal bay noqotay taa waxa leebta dhaxalkaa laga bedelo dee reer waliba marku dhaxreeo dee dhaxalka cidii laguma qaybsata laakiin anu waxaan odhan lahaa halkii lama taagno oo welidda halkii lama joogo waxaan odhan lahaa qaab kale ha loo doortay guurtida maanta golaha guurtida aynu ka dhigno sida sacuudigu boqortooyada uga samaystay oo kale gudoomiyaha gobolka saaxil injineer axmed cismaan xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey kulankan lagaga tashanayo aasaasidda xeerka golaha guurtida ee ay ku kulmeen waxgaradka gobolka saaxil iyo sidoo kale xildhibaanada golaha guurtidu sagaashankii shirarkii ugu horreeyay dib uheshiisiintu wuxuu ka bilaabmay waxay ahayd berbera burco sheekh boorabe hargeysa sidaasay isu daba socdeen micnaha bilowgii hore maadaama aan lahayn maantana waxaanu soo dhowaynaynaa haddii dib eegis ama wadatashi loo bilaabayo golaha guurtida inay naga bilaabanto waad nagu sharafteen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kolley maxaan ku dhahda waanu ka doodi doonaa halka odayadii baa fadhiya gudoomiyaha guddida siyaasadda ee golaha guurtida ee somalilan xildhibaan indho indho isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay qarankan jamhuuriyadda somalilan iyo sidoo kale golaha guurtida haddaan tan la iman oo guurtidii lagaga hadlin in beelihii somalilan dhammaantood isugu yimaadaan burco waxaa burco loogu ballamaya waxay ahayd innagoo isu dhanaan isu nimaadno gurigan baa khayr qaboo lagu ballamo oo dhisnaayo laysugu yimi ka booramaye labaadaynu ku faanana sheekh buu ka dhashay maantana waxaanu idinku nimi warbaasha guurtidii halkii ay ka bilaabantay ee lagaga wada tashaday layidhi dadkii ha laysugu yeedho mar haddii xeerkii lasoo qaaday magaaladii guurtida taqaanay aa ku horraysay waa ka wadatashi goluhu distoorku ku qoran yahay dee shuruucdiisa qaar qaabka lagu soo dooranayo waxaasoo dhan waa wax constitutionka lagu aasiyay laakiin midka dhiman waxa weeye qaabkeebuu noqonayaa waa ka wadatashi ma gobollaa lagu qaybinayaa ma sidii horaa qabaayil loogu celinayaa ma xisbiyaa laga dhigayaa ma marka laandheeruhu xagga wakiilada galaada ka dhaca halka la geynayaa talaa laydinka raba waxa weeyaan golahani golaha ay afar ka dheer yahay weeyaan soomaaliya anigu anigoo yar baan galay south africa oo afrika ugu weyn baan anigu tababaray waxaan ku tababaray waxa weeyaan traditional leaderki waddanka afrika ugu weyn weeye 97 buu qaatay guurtida waa kristaan 7 diimood iyo 1 bilaadiina weeyaan 97-kii waxay qaateen inay yidhaahdaan somalilan guurtideeda aan ku dayano
shirkan oo socon doona muddo laba maalmood ayaa lagaga doodi doonaa ama laga wada tashan doonaa sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanada golaha guurtida ee mustaqbalka, taasoo wax laga weydiinayo odayaasha iyo waxgaradka uu dhankooda ka yimaado xildhibaanka noqonaya golaha guurtidu. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.